iyadoo maanta magaalada muqdisho iyo gobolada dalkeena Soomaaliya uu si rasmi ah uga bilaabmay imtixaanka mideysan ee dawladdu ay qaadayso ee ah shahaadiga dugsiga sare ayaa waxaa magaalada muqdisho xarumaha imtixaanaadkaasi lagu galay kormeer ku tagay ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka mudane maxamed cumar carte iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dawladda federaalka sida faahfaahinta warkan uu inoogu hayo wariyaheena nuur siciid tahliil qaadista imtixaanaadka mideysan ee shahaadiga oo ay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dawladda soomaaliya ka bilowday dugsiyada sare ee koonfurta ee bartamaha dalka ayaa qaar ka mid a goobaha imtixaanaadka shahaadiga lagu qaadayo waxaa kormeeray ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda soomaaliya mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane maxamed cumar carte ayaa kormeer ugu guurgelayay sida ay u socoto qaadista imtixaanaadka shahaadiga oo ay wasaaradda waxbarashada ka wada dalka waxa uu ku tegay jaamacadda ummadda soomaaliyeed halkaasi oo ardayda dugsiyada sare loogu qaadayo imtixaanaadka waxa uuna ra-iisul wasaare ku-xigeenka warbixin ku saabsan sida ay u socoto imtixaanaadka ka dhigaystay guddiga imtixaanaadka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane maxamed cumar carte ayaa qaar ka mid a ardayda waxa uu u qeybiyey warqadaha imtixaanaadka isagoo intaasi kadib la hadla warbaahinta waxaa kale iyagana hambalyo gaara u diray waalidka oo runtii kuna dhiiraday kuna booriyey caruurtooda inay timaanta ka qayb qaadato marka iyagana waxaan leeyahay ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigay caruurta kuwii waddankooga iyo diintooda iyo dalkaba anfaca oo run ahaantii waxaa la yidhahda nooda mustaqbalka aanu doonayno waa mustaqbal uu dalkani gaaro horumarkii looga baahnaa inuu gaari karayo waana xooga imanayaana waa idinka waa dhallinyarada marka aad baan idinku boorinaya inaad ka qayb qaadataan dhan kale guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane yuusuf xuseen jimcaale iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa kormeeray dugsiga sare 50 May iyo dugsigii hore ee farsamada gacanta ee bolotechnico haatanna badar iskuul oo ay xilligan ay ka socdaan qaadista imtixaanaadka shahaadiga ayaa mas-uuliyiinta kormeerka sameynaysay waxa ay la kulmeen guddiga ku howlan qaadista imtixaanaadka waxa ayna ka warbixiyeen halka ay wax marayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xaamud cali xasan ayaa warfidyeenada u sharxay imtixaanaadka shahaadiga ee wasaaradda ka wada dalka waxaan ku guulaysanay in gobollada koonfur iyo bartamaha imtixaankii mingaalkacayo ilaa kismaayo in uu mar keliyata oo tobankii maanta tobankii iyo barkii uu ka furmay waxaan iskuullo badan baan ku soo marnay kormeer iskuulladii oo dhan si fiican buu u socdaa amnigu aad buu u fiican yahay 100% ardaydu waxay ku faraxsan yihiin inay qaataan imtixaanka midaysan si ay shahaadada dowladda ay u helaan guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane yuusuf xuseen jimcaale madaale waxa uu tilmaamay in ay guul tahay in dowladda ay qaado imtixaanaad shahaadi ah oo ay ardayda soomaaliyeed la dareensiiyo in dalka uu ka jiro nidaam dowladnimo waxaan tagnay dhowr iskuulaan tagnay si habsami leh ayuu u socdaa imtixaankii wasaaradda waxbarashada iyo barbaarintana aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa juhdiga iyo dadaalka ay ku bixiyeen sidaasi la midana hay-adaha amniga oo ayagu qayb ka qaatay sugitaanka amnigana waan u mahadcelinaynaa ardadii runtii garwaaqsatay oo imtixaanaadku iyaguna u soo xaadiray sidaasi la mid ah ayaan ugu mahadcelinaynaa maamulka gobolka banaadir wuxuu soo taagan yahay siday u suurogeli lahaayeen ardada soomaaliyeed dhowr sano kadib ayaa sannadkii lasoo dhaafay iyo sannadkan ayaa imtixaan midaysan iyo shahaado midaysan ayay qaadanayaan haddii ilaa yidhaahdo waa sannadkii labaad oo ay dowladda soomaaliya imtixaanaadka midaysan ee shahaadiga ka qaadayso dugsiyada sare ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha soomaaliya kadib dhowr iyo labaatan sano oo dalku ku jiray burbur waxayna tan muujinaysaa in soomaaliya ay ku jirto xilligii dib u soo kabashada nuur siciid taaliil tv qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho